ذهب كما يبسن دارنا أمان دسن درع أمان دران دبي درهم نكو مان فانين انتان ديار دقاتي ميلها مان دوافين ميل آن دنتي دو كوچرين وليغي ساعد ما جوغين وحاان كود دالي انا ددنمو دان دسو وانتان حبسييو دين تو دمعانو شرحو مروال بنا آن يغا وشيغو أدون كدن إنا نيجا كدورتي رواد السلام ولا على قلبي اللوق العاطة إيجا الحرا إيجا حرا سديتين وفي عنتين حالة دكورة ما الصبح وناكسن ودي الصبح كوتا أنا أوكل يا دي قلب كوتا أنا قلب وناكسن وحي كوتا وكو عنا تو في ذو الصبح ونو بلا أنا يا مسكين تني مركلة إي مساكين يا شيء ذي روتين ذيني شيء كذيني أنا بلا وتمفاتين جوي عادي يا كسور نقرني سو جوي رمضان كوالا كسور بحي جوي عن جوي نورمال كهواي ما في سين مرك السبت وناكسن هذه اللي هي تيم كل أرض إيه كلف فنين سورة دوادة دو جرارك سبسكراب كو إهن سبسكراب كو نوصار لايك تو نوصار نوصو بير نغمين نقو لبد فيديو قدن بيسين واك جيفة تير ما اكقاني سابت واك جيفة تير محاوة ما بلا عركين بلا واس فيديو وحاو ملاينا قيبت إلما إنا كسو قلي فيديو جاسم بادير sawto miidan daawaran miidan arkin laag miidan saarin marka ma garnaa eelada maxageega ama saaxiibina kobadeeg igu reeba haddii fiidiyoga daawari subscribe kuno saar soo quraan diyaarnayaa sa u jeedin ba in shaaha kariye mala waxa qasay ee maxamed imwaaraga soo kacay ee oo rabeen oo adeesanaayo randa wili weejifta waa ka soo horka ay hordada waa ka dhargay shalay ajiminta aaday ah waxa imaada guriga aanigu moodid lafa in bolbol iyo kala fure soo daalay qofka markii ma aragtay jiimka oo san muddo aadan markuu bilaabo dib ugu noqdo uu lafaha ku xanuunayo murqaha ku xanuunayo markii bisha ramadaan oo dhan aniga jiimka aadan ma faateen soo guriga iska joogay een maxaa la jiray een qof soomande ogtiin jiimka sameyn karo oo ma markii jiimka birta la koro ama orodka la koro oo na ku qabanaayo soo mi surta galeenin anigana magriina ka dhumana magriin ee gaajadan la simato si karo saas daraadeed bisha ramadaanka waa ka jiftay jiimka ee wariyadu ku deela shalay igu horay shalay markaa aadane xalay waxa ku dhahay waxa la tumay amala korka ka noqday la tumay amala korka ka noqday oo la si loogu wadi fiidki waa saxda ana hordada ka dhargay ashin baraka soo horka isaaka faadeen marka isbuuc soo socda waxaan noo bilaabanayaa qabab qabab bro marka sabtidi hadda waxa way qoraxda hadda noo jirta u jeedin guriga noo soo gashay ma jiri doonto soo een maxamed imwaaraga meesha ku aadaysanay anigana inta quraa ku diyaarinaya randa wili weejifta marka quraacda dhameeyaa soo ka ina wax salaaya iska jiifto marka waa ka saamar wax waa ka soo tuuray in damn ciyaar kale waxa ku dhaa quraacdo dhab dhab ku siiyay jikada iska hagaajiyay marka ayaga quraac siiyay oo jikada iska nadiifay kadib aniga aan quraac aanan faadeen ana og meesha iga mareysa waxa cunaya marka waa kana koobkii shaahi ma la wixiga soo qaato waa wixiisa muddo muddo subaxnimo oo quraac muddo bil ah dhaya subaxnimo quraac ma la wixiga kumaan quraac anabaad marka waa kana qaxwadeena soo qaadanay shaahi waxa soo qaatay xalu xalu iyo biskud biskudki iida soo qaadanay dan banaanka u wadaa bacdaasan ku wada naamfaateen waxaa rabaa inaa ciyaarka banaanka ay kusoo ciyaarsiiyo banaanka ay kusoo baashaalaan aduu ilaaraari ka noqdo maadaama maanta qorax jirto isbuuc aan u dambeyso qoraxda isniinta waxay ka bilaabdo waxaa noo bilaabanaya roob iyo qabuub iyo waxaa ku dhahay sida winterka amaa noqdeena markaas aan u jeedin meesha waxaa kusoo aruursanay alaabihii ay ku ciyaar lahaayeen mootadaas maxaa soo xas kale mubaarak roolahan waxaas kale maxamed bacda waxaa ku jira waxaa waaye roolaha oo kabaha oo lugaha lagu wada waayo bahalkiina kadibna waa kana aniga meeshaan taalaabtiina soo qaatay aan taagana waardiye ah ma fahanteen mubaarak waardiyeena oo la ciyaara marka waatana rindo soo jeedin bal rinto igu dharre noqoto waa iga dheeraata maxay igu dharre mar dhow korkor u fiirna mar dhowal ii way waxaan dhaarinta mar dhar ku isla xirnayna saakooyinkaaga ka tabalsanaa adigu kuyaga iga tabalsanay aad dhoya waa tir ay okiyalaan okiyala midow ii soo gaday taagada wax kasta waa isku ikaanayna hadii dib ayaa dhahay wax kasta soo gadanaya marka igu dharre noqotid waa igu dhar maxaa waay waa noqotay igu dhar niida isku dhisaya maxamed oo taagay anigana adiga waxaan dhawaa gaabantay joog ii ma soo dhawiday randa isku dhar xirnayna mar dhow baanteen marka mar dhow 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 wax yar kadib randa dharku ka tabalsanayna
مرك واكنا وسيسعنا هو ضربنا سوق هذا نو سو باشالنو أيقنا يسو دالان أنا نفتري كي أور أورد قاس جيمة إيتها متاقنا مفانتي جيمة إيتها صوت مبارغة ماتران إرينا مبارغة ماتران دابو سعنا كدي من حا سوق هذا نترين كا قوري كسو بحني وسيسعنا هدو إلا رالي كرنقضو وحا إماني ميشان ميشان وحاوي مبارغ مركو سوق وركور أورا سو بوت waa igu adkay arnuqa dhay arlugta soo jiida fiiriya lugta soo jiida lugta soo jiida waa soo toor mujeedin soo baxana hore aan fulinim marabe inteen fuli igu noqorbta soo aadan faant markii uu kor jiray soo toor jiray marka ma aqaan uu iloomi ama garnaayo kadibna meeshaan abaar waxa ku wateen rooliyashoodi waxoodi aniga i love you qaxwa aan faantay qaxway wax soo qaadanay halwo iyo buskud كدي من ماشانا فدنا انتا كيلاشنايا محمد ايرن و راكو سارندو وحيارايان بنونيغا مر وحي ودانا مر وحيارايان بنونيغا مر نرولياشود اي بالكودي وتيني ود ودانايان بعد مبارك ودال ودال كالنا عبيتانا كسيناك فانكيسا كحريم زاسد عبيتانا ودي وعند أبو حوغان نصو نفالي ذا نفتا كوسو نقطو كيدي من مركو عبار نستو عبيتان كيس آسيي رندي محمد عيوانو إما ذا بسكو ذي حلو باشانو قول عنين أي قحو معبين عبيتان كو ذي عبايان قحو دادك باوين وايم فادير ee waxa qaateen rooliyashoodii iyo wuxuudii qaateen magaxdiiqan aadii qowey waa meel weyn waa iska imaano markuu kuleelaha ay jirto sidoo kale gurigeena minallaahi u kuleeyaa waa duu kuleel yar jiro gurigeena lama joogi karo ma faateen waa ina iska baxna oo meelas iska aadna marka yaa ku daalinina shaqadeeda waa ina ciidankan ilaaliya meelaha ilmaha ku ciyaaraan waa bal isku dilaa niman waaweyn oo gar igafuur la ilmaha isku diraayo ayagoo mashabowdi ku ciyaaraan ayagoo ku dhex jira daaratido istagaalaya way dhex taagtaan hatta kala ma cilnaayo turkida iyo carabtana waa isku u tagaan wiilasha isku u tagaan booniga ciyaaraa soo ina dhigtaada ishaado ay ku taagnaa marka ilmo meel ciyaaraa kintid ma fahanti marka mubaaraga qaybtan kale ku ciyaaraya qayb is qayb kale ahayd qaybtan qayb kale waaye soo mar intuu kara mar intuu kara waxay dhahay miyaha soo karkaale aniga ibudbudsi waa daba socda ugu jeeda inaa ilaalinayo soo waxa ka baqaa inuu intuu kor u boodo halkaas ku dhocan faadkeed soo agtaagan waxa mag soo kara agtaagnaana ay agtaagnaa tabarabi kaal wax ii qaba amal igu ruux intuu jifto yar igu ruux ma faadkeed abaara ku ruuxay kidib nuxirmay may ruuxtaaga ba fiicana israxay iga leh islaanyay marka meeshaan abaar ku ayarsina qaybtan kala hadana soo saare qaybtan kala hadana ku wada marka ana la soo koray marka kaligiisa soo deeyay faan soo barto marka waa ka saxay qeyr adeer jeena abaar marka meesha energy ku bixino qoraxda aan dhig keeno abaar ciyaaraan kadibna gurigeena iska aadeena een video marbana in ku sii dheereeyo waar wax yar meesha mar waa barove hadda kaliya kor iska harayaan kaliya kor marka qeyr adeer jeena video dare anta ir soo gaartay waa maasanta subscribe ka isar like ta isar inta video la mid ku doona bash bash i baroqa in kigtaga marka waa kaasa waxaad leeyahay maanta idii waan hadto assalaamu alaykum bye bye.